maanta wuxuu ra-iisul wasaaraha la kulmay isagoo dhadiinaya wafdi uu ka mid yahay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen iyo wasiiro federaal ah iyo wasiiro koonfur galbeed ah saaxiibada soomaaliya caawiya oo international community-ga. Tanna waxay daba joogtaa safaradii uu ra-iisul wasaaraha kusoo maray galmudug iyo koonfur galbeed oo uu kusoo arkay soo dhegaystay madaxdii maamulka haysay dhibaatooyinka ka jira. Marka waxay ahayd inuu mar labaad uu la fariisto internationalka ama saaxiibadanada caawinaada bixiya uu jiheeyo sida ay ugu qaabka fiican uu u arko inay mucaawinada Soomaaliya siiyo. Soomaaliya waxaa ku baxda ku dhawaad 900 oo milyan oo dollar oo ay maamulaan hay-adahaasi. Tan ugu horreysa ra-iisul wasaare aad u rabay inuu ugu adkeeyay saaxiibadu waxay ahayd in ay dowladda legitimacy ay siiso waxyaala laga qabanayo Soomaaliya, iyo midda labaad oo ah inay aqshiga ay gaarayso dadkii loogu talagalay mucaawinada aysan qarashaad iyo ku bixin. Marka waxay ahayd kulan aada u fiican. Internationalkan way soo dhaweeyeen, markii labaad la kulmaayo safiirada ayuu la kulmi jiray, laakiin dadka mucaawinada tooska u maamula ra-iisul wasaaraha markii labaad uu la fariisanaa waaye intuu ra-iisul wasaare ahaa. Marka waa arrin aada u fiican. Waxaa loo jeediyey baahida ka jirta koonfur galbeed iyo baahida ka jirta galmudug oo isku wada mid ah ee Soomaaliya ay dhan ay ka jirto, annagoo og inay dhaqaalaha waddanka aan na soo galo uu yar yahay, ku tashaneyna marar badan waxyaalaha infrastructure dhiiraha ama iskuullada ahaato ama caafimaadka ahaato aan ku talagalayno caawinaadeena si aan saaxiibadanada Soomaaliya saaxiibada la ah. Haddana waxaa muhiim ah in dowladda ay fara ku leedahay, jihaynayso, qaabeynayso meesha laga rabo ay dowladda dari karto. Marka waa un reframe in lagu sameynayo fikirkooda in la bedelo oo ayagana ay ka fikiraan sidaas inay dowladda wala jaanqaadaan oo ay wala shaqeeyaan. Aada ayay ugu riyaaqeen, horta way u hambalyeeyeen ra-iisul wasaaraha dadaalka faraha badan uu geliyey bilihii ugu dambeysay oo waddanka dhex socday oo nabadeyntana ka shaqeynayay oo dhageysanayay maamulada gobollada iyo degmooyinka ka jira iyo madaxda maamushaba. Marka waxay aada ugu faraxsanyihiin in maanta ay dowladdanadii ay gacansaar toosa la leedahay maamulada gobolka waddanka ka jira, dhageysanaysana waddaniyiinteeda waxay rabaan, ayagoo markaas isticmaalaya asxaabta nacaawisa inay gacan ka siiyaan si laisugu jiheeyo, laisugu jaanqaado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waddanka ka jira. Waxay aada ugu ammaaneen guusha laga soo hoyay SMP-ga oo hadda safarkii ugu dambeysay hadda shirki ugu dambeysay oo Ethiopia ka dhacayo wasiirka maaliyadda, wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada isugu yimaadeen in ay Soomaaliya la siiyey inay ay qeyb doora qeyb fiican ka qaadanayso ay hore u socoto. Taas aada ayaa loogu ammaanay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa.